بسم الله الرحمن الرحيم وعن أوراكسن أخيرت هوضا نغدا وطاي قودها بميرك سودا فها دوني داك جوكتان ومارك له إيه برنامج كي مداشا كالسن أو تيتو سوغا داوتان كالسن تي في استوديو إيسا مغالة لندن باني كستو خميسة كدوات ساعد مغالة لندن مركا عيت هاي تدبادا في النمو وهذا برنامج كي مداشا كالسن كلبا موضوع تاغن برشوين تصومالي آد وهذا هيان أيان وأنغونا أدانو نحي ورباهن تكالسن آنو لو داقنا todobaadkan waxaan jecelahay sidaynu ku warqabno guud ahaanba xaaladda ka taagan Soomaaliland iyo gobolada Bari dagaalka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Puntland gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo inuu ka warhayno in labada maamul ay isku haystaan ilaa iyo hadana xaaladiisu ay hawada ama cirka ku shareeran tahay waxaan ka warqabnaa in dad aad u fara badan ay ku dhinteen ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadana aanan aanay muuqan wax xala oo laga gaaray oo u dhaxeeya labada dhinac marka laga reebo iyadoo dagaalkii hadda aw googoos aw galay waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa barnaamijka oon ku soo marti qaaday dad aan isleeyahay ama mas-uul aan isleeyahay in badan xogaal ayuu u yahay deegaankaasna waa uu ka soo jeedaa dowladda Soomaalilandna in badan waa ula soo shaqeeyay aan ku soo dhaweeyo martideeda garaad عبد الناصر جراد أبشر صالح أهروها لطاليه قبلنا دبري إيه سوماليلان جار أهان دولدي كلمية إيه هوغانك وهي مدعوين أحمد محمد محمود سيلانيو سلو كالي جرادكو وحاو أكتفيستي أما أولولي حق النبضة أو كي يهي كودها مبرشوين تصوماليات جار أهان كوا كودقان مقالة لندن aadi aad ayaan ugu soo dhawaynaya garaadka marka hore studio hayaga magaalada London iyo barnaamijka nolosha kalsa studio aad baad mahadsantahay wari qiimo leh oo kalsan aanu in muddo ah wala shaqeynayna aad iyo aad baad mahadsantahay waad garaad anagu sidoo kale aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa dadka marka ay maqlaan garaad Cabdi Nasir iyo barnaamijka madasha kalsan iyo arrimaha ka taagan gobolada Bari dabcan waxyaalo badan ayaa maskaxdooda ku soo dhacaya balse intaynaanu galin dagaalka Tukaraq iyo xaaladda xagga amniga ee ka taagan waxaan jecelahay bal guud ahaanba adoon ka soo maqneyn muddo dheer dhulkii xaaladda guud ama sawirka guud ama picture-ka guud aan idhaahdo ee Soomaaliland deegaanadaas inaad warbixin naga soo dhawo aad baad u mahadantihiin warbaahinta kala duwan ee reer London waxaan u maleynayaa waa TV-gii saddexaad ee ii yeedha laba telefishan oo horaa idinka horeeyay oo University TV idinku TV-gii saddexaad baad ahaydeen muddo aad u gaaban aad baad hortagidiga u mahadantihiin sidaad sheegtay muddo ilaa laga joogo sagaal sannadood waxaan maleynayaa 2007 ayaanu bilaabnay ololaha dadka sidii loo walaaleyn lahaa ingiriisku oran jiray Soomaaliland bay isku yihiin waxaan ingiriis baa bilaabay cid kalena ma bilaabin siilaayana ma bilaabin muusana ma bilaabin so ingiriis baa waxaan bilaabay marka sidii dadkii markaa lixdankii la isku oran jiray Soomaaliland loo midayn lahaa ayaan horta anagu lana ka bilaabnay dad badan oo diidan oo dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn annaga noo sheegay iyo wax dhibaatooyin ah oo ka dhacay gobolada ilaa inta dawaanu haynaa arkiifkeena ugu jirta laakiin markasta anagu waxaanu qiimeynaynay dadka shicibka marka hadalkaagii haddaan waa runta in muddo oo gaaban oon u malaynayo 4 bilood iyo badh ayaan wadankii ka sokeeyey wadankii waa lagu wanaagsanaa waqtiyada aan ka imanayo dowlad cusub baa timid anagu sidaa aad sheegtay dowladdii horaanu ahayn dowladda horena qeyb laxaadle ayay wadanka kasoo qaadatay eraboodada waa dadkii dhisay dekedaha iyo berberadan iyo wadooyinka la leeyahay Itoobiya la gelinaya waa dadkii sameeyey allaahuma tukaraq waa dadkii nabadda keenay waa dadkii kalshaale markii dagaalkii dhacay si kastaba qaladaad ha u dhacaan oo ha ka dhacaan dadka bini'aadamku qaladaad waa ka dhici karaa dowladdu waa badan tahay nin wasiiru qalad ka dhici karaa oo dowladdu dhan dhibaato gaarsiin karaa anaguna madaxweynihii hore oo nin qiimo leh ahaa u maleynayn dadkii kalshaale iyo dhibaatadiisa sameeyey hase ahaatee wixii waqti gaaban ayaa markiiba siilaaya kusoo dhameeyey arrintiina labadii reer waa kuwii markii gacanta isqabsadeen waa reer qululugud oo berkadaha meesha kalshaale la yiraahdo berga ka qotay iyo reer buu hoodle xaq
لا توسي ونن قيمة لا ومهمة ومركا إس إس سي أما شمهدي مركا إس إس سي لورنج لنا وهذا كي أنتم نبت قليدة وقت على كشقي نبت قليدة أنا إني ردنا دم ويرانا قلت قلا أبشر يعني نبت قليدة كان وابعيا 2010 كي مركي مدحوينا هن شو قبل صدي صدح شربة يقلين صدح 11 واحد كسور نما هذين إسراف كرت iyo arimo aad iyo aad u qiimo badan xagga tuusiina wuxuu ahaa ninkii garaad abshir nabadgelyadii uu keenay meeshii ka sii qaaday oo nabadgelyadii ay ku dhamaatay inuu xagga tuusiina Soomaaliland tago in arintii kalshaale la damiyo marka arintan dambe ay haddeerta inuu bilaabatay waa ka hadli doona aad iyo garaad abdul masatay waxaan jecelahay marka hore bal inaynu labo u kala qaadno wareysiga qaybta hore aynu eegi doono maadaama aad labo xil isku hayso oo xilki dhaqanka ee garaadnimo iyo xilki siyaasadda oo aad ahayd la taliye xagga siyaasadda ee waqtigii siilaayo reerka aad ka soo jeedaa aan idhaahdo garaadada waa taariikh beer bay ku leeyihiin soomaaliya marka la eego iyo daraawiishtii iyo gumaysigii la dagaalankii labada dhinacba puntland iyo soomaaliland waa ay ku jiraan in badan marka garaad laga dhawaajiyo oo weliba deegaanada aad ka soo jeedaan ee sool sanaag iyo cayna bulshooyinka soomaaliyeed waxa dhagahu kusoo dhacaya taariikhdii fogeyd ay ku lahaayeen bulshada soomaaliyeed hadday noqoto waqtigii gumaystaha iyo hadday noqoto intii ka dambeysayba waxaase muuqata kala qaybsanaan xoogan ma isleedahay arrinkaas waa ay idiin suurogal weyday ama waa aad ku guuldaraysateen inaad dhinac xagga garaad ahaan iyo xagga siyaasad ahaan aad dadka deegaankaas aad ugu talisaan walaal maya anigu taa ma arko anigeegan kula hadlaya London horta anigu garaad meyhii walaalkay oo nin professora jaamacad sacuudiga wax ka dhiga ayaa reerka guuleed garaad la yiraahdaa doorteen anigu garaad meyhii wariyaashu maadaama ay garanayaan inaan nin siyaasi ahay haba yeesheer marka ay ama sheegayaan waxay ku qoraan garaad cabdinaasir anigu garaad meyhii laakiin ina garaad baan ahay walaalkayba ah oo professora haddeertana waddankii ku sii socda isagana khayr iyo nabadgelyo iyo inuu dadka walaaleeyo ayaanu insha allah biidnaahi kariim dee sheegaynaa waa ninkii dadka walaalayn lahaa dadkao dhan isku keeni lahaa garaadkii guud oo garaad jaamac la yiraah cali baa nala jooga waa kulanay telefoon baanu ku wala hadlay waa nin qiimo badan London waa nala joogayaa isaga naftiisuna waxaanu kolay intuu London nala joogo aan ku dadaali doonaa si kasta oo khaatimo u yahay in uu nabadgelyada soo celiyo oo Puntland iyo Soomaaliland waa dad shixiba walaalaa arrintanna waxaynu ognahay maanta in hubgurasho badani ay meesha ka socoto anigu kolay anigu taa hadhow kusoo noqon doono waa arrin baab aada u weyn ah waxaan garaadka halkan nala joogana aan leeyahay garaad nabadgelyada in dowlad soo wadeen haddeertana adigoo London nala jooga waadna sheegtay waadna sheegi doontaa in dadku ay walaalo yihiin oo nabadgelyada laga shaqeeyo way dowladdii siilaanyo ee aada la taliyaha gobollada bari aad u qaabilsanayd waqtigii siilaanyo in badan waxay isku kusoo celcelin jirtay ama had iyo jeer warbaahinta iyo goobaha lagu kulmo laga maqan jiray ereyga ah in aad gogol fidiseen oo aad gogol nabadeed u fidiseen gobollada aad kasoo jeedo si nabad u uga hana qaado isfahan siyaasadeed oo guudna laga gaaro masleedahay dadaalkiini waqtigaasi waxau ahaa mid guuldaraystay gabi ahaanba may walaal wax horta guuldaraystay ma jirto anigu intaa aan dowladda dowladdii hore ku jiray London tan ayaa madaxweyne siilaayo noogu yimid gurigiisaanu ku kulanay markii lagu yiri waxaa meesha jooga oo raba inuu ku salaamo nin dhowr iyo toban sannadood London nabadgelyo iyo wada noolaasho soo waday waa kuma buu yiri waxaa lagu yiri waa ina garaabshi wuxuu yiri dhowr iyo toban nin oo aan oran karo raggii London ugu waaweynaa oo aniga iga waaweyn ayaa sugayay wuxuu yiri isaga marka hore halay soo geliyay madaxweynaha ilaahay hadaayo waa nin qiimo leh waa u galay wuxuu yiri waa kugu taageeray nabadgelyada aada wadid London lay sheegay
إن نجد دبت مديد بان روا مركها وسيركي بقياس نتاع لو مقعدين وانت على وسيركي دولستي هوده وننقيم بدن اها ومحمود حاشي اللي يراهد ومركا حرسا وسيركا مدحتويدها ايا جوغي ان وح مدحوينه مركو وبشا نغتغي بشي كدنبيسي مركي د مدحوينه دما سومالي لان وننقيم له وابا صاحب لها واحمد محمد سيلاي ويو يري سو نوقو وا لوو باهي انو وا نوقد ان 2014 كي وان نوقدي ان وفتي بدن oo laba nin oo ingiriisa waxa kale oo nala socday nin aad saaxiib u nahay 8 sano saaxiib ahayn oo baahmi shirka waaweyn ee London ah oo Hussein la yiraahdo dadku waa waxaan u ahayn ilaa 4 nin oo hadaana aniga iyo ninka aanu saaxiibka nahay waxa marka waa 2000 marka 14 marka noqday marka de waxa hambalyo iyo markasta naga mudan sharaf madaxweynihii marka joogay oo noo yeeray oo goosha fidiyay محمود حاشي إيه ما تحونه كهيجين كصدق هذا قف يا أنا جن قابلي ونودي وتوتاس فودينك مركا يدي أيانو إلا أنت كتشرني أرمها باري أرمها باري وأرمها كل ما أنكر أفر سنة يشان سنة ما ولا ونقول رأيتي يدي وأنا وضنو أيا وحنا نقول بلا وضي إن سونالا أي سكوت دايدو نبضي إن دور سوو دي بل إني حقي مال قشي ويدكي واحد أي خرش الآن يلا حق الآن نبت قلي كمشقوش واد مقلسة سومالا نبت قلي بل إني نبت قلي دي كغا مشقوش حقي بايع مشتركة يا مال قشي مركا أرنتي دي بيول باتي بيت تاسي وحي مركا دي بيو دعكو كانتي arrimihii aan wadnay ee gobolada bari waayo waxa wadankii uu istusay dhaqaale u baahan yahay nabadgelyo in doora la soo wadi marka taana anigu kuma diidan laakiin kullay uun meel dhexe ayaan way nn marka saan filayo khaatumo state of somalia oo madaxweyne cali khalifa uu hormoodka ahaa ayaa yadna in kaalin mug leh ku jirtay heshiisii waa la galay ilaa iyo hadda inkastoo wali heshiisadii aanay sidii la rabay aanay uga hirgelin labada dhinacba ma isleedihiin marka qodobadii laga wada hadlay oo dhan waxa ka fulay ama waxa ka suuragalay aad buu yarihiin faisalow horta adduunyada maalin laguma wada gaadho gobolladan bari dadku waxay yiraahdeen 27 sannadood waa intii dowladdii dhexe ee soomaaliya ay burburtay ayay iyaguna dhulka galeen oo waxay ahaayeen raggii dowladda qayb ka soo qaatay wadaniyiinta ahaa dagaalkii 77-kii raggii ugu badnaa ee galay marka si kastaba ha ahaatee wadaninimadaasi waxay keentay in reerkii wadaniyiinta ilaa waqtigii sayidka ahaa ay dhulka galaan adduunyadu hawa isbedelaysa marba xaalad gooniya ayay adduunyadu maraysaa marka runtii waxaa horta mahad leh raggii nabadgelyada keenay nabadgelyadan maanta lagu daaqayo موسى مكيني إنا كاهن مكيني وحا كان عبد الرحمن طور قراد أبشر صالح وحا كان عبد الغني قراد اللهم صل على محمد قراد سليمان وما أنت عين أقنا ميشو تاقين يهي بد كاسا نمت قليدا كاني حقا قد بورسي إيو إنا قبل دوا كلا دوانا يعني قروبنا وحن نقونا يعني وحن إمن كأدو بحسين باشا دحي gurubna waxay noqonayaan dadkii kale iyo galbeed iyo dadkii kale ee dowladdii maxamed siyaad marka la socday marka horta ragga meesha dajiyay waxa weeye waa abdiqani garaad garaad abshir saalax tuur allahumma salli ala maxamed riyale anigu ma oran karo waa soo raacaya inuu mar dambe kusoo biirimaha marka shuqul kumuul marka horta rag baa meesha dajiyay nabadgelyadan dad baa keenay laakiin arrintu annaga sida noo sheegeen oo garaad abshir oo aabaheenu horta cid wax saxeexday adeer ma jirin wax somaliland la yiraahdo cid saxeexdeen marka haddii ugu noqoto sheekadii ahayd qadiyada guud ee somaliland san filayo taas waxaan jeclaynaa wax yar gadaal aynu dib u dhigano laakiin haddaynu usoo dhaadhacno arrimaha hadda maanta ka taagan isla gobolladaas gaar ahaan tukarad iyo gobolka sool dagaalka ambaad ka warqabtaa inaguna guud ahaan baynu ognahay oo u dhexeeya somaliland iyo puntland ilaa iyo hadda wixii dhintay marka laga yimaado dadkii halkaas ku dhintay in badan ayaa la isku hub urursanayaa oo weli dagaalku waa faan noole fari kama qodna deegaankana waad ka soo jeedaan waxaa muuqata
in dagaalkani sida ay madaxda Soomaaliland iyo labada dhinacba ay ka dhawaajiyeen in dagaalkani aanu ahayn mid si dib yar ku dhamaanaya ama kusoo gabagabooya. Aragtidaada maxaa kaaga baxay? Waa arrin aada u wanaagsan. Anigu oo Cabdinaasir Biraadab Shira, waxaan dadka u sheegayaa horta dagaalkan isaga ah anigu markii aan Hargeysa ka soo baxay waxay ahayd, waxaan umaleynaya 4 bilood baa laga joogaa, interview weyn baa layga qaaday. Marka Muuse waa markii uu dagaalka qaaday ee uu yimid garowe madaxweynihii Farmaajo, dagaal weyn baa dhacay. Dadku si kastaba ha u yareereystaan, dagaalkii ugu horreeyay buu ahaa dagaal weyn buu ahaa. Anagu Muuse markaa waxaan isku dayay inaan madaxtooyada ugu tago isagoo madaxweyne cusbaa ah, anan la taliyihii horaan ahaa, arrimahana meesha ay ka taagan yihiin Muuse iyo Xarshin iyo meeshii uu ka yimid iyo Galbeed kama taagnay, waxay ka taageen meeshaan ka yimid. Waan isku tiray gareeyey, rag fara badan baa isku tiray gareeyey inay sukaayo xidhaan oo aan idhaahdo arrinta deji nasiib darro waa ku guuleysan weynay oo wuxuu sameeyey wax allaale iyo wixii dowladdii hore. Anigu wasiirmaan ahay, anigu la taliye madaxweyne qiimo leh oo bari iyo nabadgelyaan ahaa. Xitaa wuxuu tiray gareeyey wasiiradii hore 10-kii wasiir ee ugu muhiimsanaa inayna madaxtooyada soo gelin, kusaa kamida oo London la joogo nin qiimo leh. Si kastaba arrintu ha ahaato, madaxweynihii markii aan waayey wareysi baa layga qaaday. Wareysigu wuxuu ahaa, war Muusow, dagaalka waad ku degdegtay, waad ku degdegtay adigaa weerarka qaaday oo ku qaaday Puntland. Horta maanta tii baa taagan oo weerarkii uu markaa qaaday, waxa aan xasuustaa intii dagaalay ka dambeysay ee kalena anigu oran maayo Soomaaliland baa ku wareysay ama Puntland baa ku wareysay. Laakiin dagaalkii uu Muuse maalintaa qaaday, midna waan idiin sheegaya, horta dadka wax badan ma oga. Waxaa jira Qaad Miiro la yiraah oo kasoo gala gobolladan Koonfurta ama Gaalkacyo, madaxweynaha Soomaaliya intuuna garowa iman 8 gaari oo ninka la yiraahdo ina jabuurtaawi laascanood u keeni jiray ayaa horta qolada Puntland duween oo garowa u duween, maadaama madaxweynihii Soomaaliya halkaa imanayo ooy la socdaan almost 8 people. Marka horta waxaan oran karaa dagaalka xitaa qolada Soomaaliland waa ciidanka Soomaaliland oo mamay oo ku mamay Qaadkii Miirooga iyo waxay cuni jireen, in wixii la waayey ciidankii Puntlandna cunaqabateen ku sameeyey horta dagaalka waxyaabaha soo huriyey. Anigu waxaan qabaa adaga raalliya eedaynta aad u jeedisay madaxweyne Muuse Baxeer leedahay dagaalka isaga qaaday, dagaalku wax isagu ahu bilaabay ma ahayn su kama warqabtid ilaa iyo waqtigiisa ilaayo in Khaatumo iyo Soomaaliland haw dagaal u dhexeeyo. Intaasoo jeer xuduud ka tallaabay Cali Khalif Kaleen isagoo naftiisa la cararay ama kooxdii hawatay meesha kala baxay, ma waxa Muuse Baxeer bilaabay miyaan loogu horeyn arrintuse ilaa iyo 19-ka ilaa iyo hadda wax taagan arrimaha gobollada Bari iyo dagaalka soolaysana gacan miyaan ahayn? Faisalow, waxyaabo badan ayaad isku dhex jira, wixii inaan idiin kala saarno waqtiguna aniga waa igu yareeyo saacad gudaheed kuma faahfaahin karo. Adeer professorkan aad leedahay Cali Khaliif, professor Cali Khaliif, anagu sharaf iyo cisig ayaanu markasta u haynaa dadka soo dhaweeyey oo hawd kusoo dhaweeyey oo safe haven waxaan la yiraahdo ama mangale siyaaso isaga iyo xisbigiisii ka siiyey horta garaabshir buu ahaa. Ilaahay aabbahaya ha u naxariisto. Waxaan u malaynayaa 4 sanadeeda ugu dambeysay geerida Garaad Abshir in uu Cali Khaliif u malayn maayo cid kale oo dhulbahantaa ama SSC ay u qabatay. Markaa Cali iyo waayihiisu waqti kale aanu ka hadli doonaa, waqtigana uguma talagelin. Laakiin kolay Faisalow, dee waxa weeye reerkani waa reer aada u weyn, reerka dhulbahanta horta reer yar ma aha. Waxaan u malaynayaa ilaa buur ay degi jireen, caawa dad badan baa telefoonada kuusoo diray oo xanaaqi doona, war ilaa sheekh baanu deganay, ilaa buur ay deganaayeen oo gabayadooda lagu sheegay. Awowgay Saalax wuxuu noo sheegay in geelis uu kasoo cabi jiray meesha la yiraahdo, yaa
بنك وين أروري اللي يراده مركز إيشكو صوتو 90 وحنا وقت آدو قابن ويا 1900 مركي وصالح نغيري قيل يجوا وهو كسر عبتشري مقالة ده مركز إيشكو صوتو دتكو وحنا ما كلا لهين بريجا ده وانا أحسن بيا هاين إنجليز يقالا أتمت قالا دي إنجليز كنا واحد شبيه سيدكي مركي ده مرا واتيل إيشكو ولا تجي وحتى ما شرتين كان أشيء إنسان ورسنجلي نفتيسا إساق ولا سكوتك سيد قالوا واي أن عبد الناصر روحك على هاي أردت أكون سابسان إن بدن أي دتكو أي ودك تاجر مركز سوحة وي لبدا قضية ده سببي تاجر كان إنه دعو أما مصبح يحب لابو من حين مصبح يحب أما من حين شكر ريا نحب لابان قلت له أمرك سيد كان دعوني إيسا إن أي حق ولا هاي إن أي حدود ده أي قادو أي أقر قاد سواء نرادو إن dadka deegaanka hadigaano iyo ku tilmaameen inay muddo ay dulmaraayeen iyo Soomaalida dhakeeda kala ku aan duuneysa xuduudahi Ingiriiska aw dhigay aw ku kala qaybiyay ee xurriyadaba 1966 June ay ka qaateen in iyaga sharci ay u tahay inay gaaraan waxa goga ay muqaddas ka tahay labada muqaddas ee Puntland iyo Soomaaliland marka la eego oo shacabka ku dhimanayaan ay shacabkiini aad ka soo jeeday ay yihiin maxaa xalo hal mid uu baan horta caaw dadka u qeyxiya war dadka meesha isku dilaya isaga yama jirteen ma waddul baahantay dadka dad badan ba wax badan ay kaloonsayeen ee waddul baahantay waa dad qarana ee anagaana haddeerta ku jirna inaannu qaramayno oo aanu dad mid ah ka dhigno horta wax meesha isku dilaya ee Puntland ka soo jeeda oo ciidanka Puntland ee ugu horeeya kunka nin ee Puntland ugu horeeya waddul baahantay rag badan baan ka garanayaa oo la dhan ka tagi إذا كان سومالي لنا وحنا ولا قرنينا تاني ما قالوا حق أودن بيسون نوح تاني شوغا وحق قالا اللهم سلع عمد حق آنو قرنينا يا أو آنو ديدين إنا المقعيد وشيقنا أو شامع سيادة قالا أو إيجا نفتو على حقين يسيدات سقال بخل أو إذا ورمركا هورت السومالي وي عاو وحنا دين شيغي وحا يستيليا وارلو بعد isaa qiyam jirteen isma dilayaan warul baahanta is dilay garaadkii guud waana la jooga caaw haduu daawanayo ee waana walaalkayo oo deewaanu wala joognaan landan waana aadna waan u wal hadalay war dadka is dilaya waa dul baahanta waxba nuux taani aniga laas aanood intu press conference ka qabto innamadaydii weeye wax ku dhimanaya way hadaa sida ogtihiin in Cabdi Naasir maxaa xal uga gaar weeydeen walaal dadku marka ay soo jireen yihiin oo ilaa tara war diyaaradana la ku weeraray ilaa tara wish ilaa 1886 dadku marka bil aadan weeye tafaraar kuna waa jira maanta isaa xamar waxa jooga ilaa 8000 oo Sacad Muuse iyo Garxij Subadan waxa laga yaabaa hadii xamar la tago oo MB-yada iyo dadkan dawladda ku jira la raadiyo ama magaalada degan in gadabuursi iyo dhulbaanta laga helo 400 inta kale waa isaa marka adeer dadku tabaynaa Cabdi Naasir waxaad ka soo jeedaa saadadu ka dhawaashay ay bulshaduna ay markhaati ka tahay in aabaha waha in ragga soo tirin jiray ee taariikhda iyo magac dheer kule deegaankaas dibtuna ilaa ay hadda way taagan tahay waxa hadda bilaabayna ma aha waana la isku buursanaya arintu ma aha macnaha talo iyo arin bixin ma aha Puntland seen ka war qabna madaxweyne Cabdiweligaas isagu arinka ka hadlayo wuxuu yidhi deegaanka Muuse Bihi uu sheeganayo ma aha Birmingham ma aha oo London ma aha oo Manchester ma aha mar isagu macnaha tah raacaya hadallada ah waa xuduudada Ingiriisku aw noo dhigo xaq bay noo leeyihiin Soomaaliland si sheegayso inay gaadhaan kala fogaasho ilaa xada ayaa meesha yaala mana muuqato in dagaalkaasi uu soo gabagabooyo sidoo mar kale ku celinay cidda ku dhimanaysaana waa dadkii deegaanka aad ka soo jeeday weeye ما حلو شيء صدقني أنا خلاص يعني. إذا تكو حنو شيء ليه؟ أنا هو سومالان وحن أم لنا يا موسى هن مشاهد كسر شيء جنايا وحول سومالان وما قبل. أنا قا سومالان وحول وقبلنا. أنا هو لين شوقنا وأنا وين دي بتصير نوصل تا أيام وذا تكو ورا علينا. موسى. ما قالوا موسى إيه صار. ماي وحن ها موسى إيه وقعدنا يا ويا وانكي أنا قا يدولة دمشق شوفت بدلي. صارك. مركا arintan tukarraq horta Muuse ayaa markii hore dagaalka qaaday waxa ugu maqaala in wasiirkii
waxaa la oran jiray qorsheynta ee soomaaliya nin jamaal la yiraahdo uu qarno kasoo kasoo degay meeshii la oran jiray sanaag gobolada sanaag muxuu ahaa marka isku soo duub muuse rag ay ka mid yihiin ninkan madaxtooyada uu dhiibay muxuu ahaa kanada ka yimid ee agaasimaha guuda bile ayaa talooyin xun siiyey talooyinka waxaa ka mid ahaa farmaajo oo garowga kusoo socda ina dagaalku wuxuu dhacay maalintii farmaajo garowga yimide farmaajo garowga kusoo socda adiga iyo laan iyo somalilan iyo laas caanood iyo dhulkan ayaa loo soo socda markaa horta talooyin adigu ka garaad ahaan iyo baska aad garaadnimo aad ku leedahay ma aaminsan tahay aaggaasi inuu noqdo aag ka caagan dagaal ka caagan oo labada dhinacba ay ka madax banaanaadaan sool sanagacena iskooda u madax banaan ma aaminsan tahay anigu sidaa ay somaliland sheegayso 1960-gii xuduudadeeda in somaliland ay la raaciyo war aagan marka somaliland 91-kiina raggii joogay aabaha ayaa kamid ahaa dadkii waanu wareysanay allahuma salaam dadkii maanta waa waxa weeye waa mootan yihiin oo waa dhinteen wararka waanu haynaa oo naguma soo gara marka waxba muuse horta yuuna istaalin xad baan soo xidhaya xad hebel baan soo xidhaya xad hebel baan soo xidhaya waradeer waxa weeye dagaal waxa weeye muusow maanta inaad dagaal maanta somalilan iyada oo maanta dhibaatooyin badan ku furfuran yihiin oo aana ognahay shirarka dhacaya inuu horta maanta muuse dagaal qaado maay ahayn way dhacday dagaalka tukarag markaa war dagaalka tukarag annagaa idiin sheegina dadka af soomaaliya ku hadlow dadka istilayaaba waa dhulbaante majeerteenna ma aha isaaqna ma aha inamada xaggan kasoo ridaya ee kaarahan la qabsaday kaarahan la qabsaday wuxuu ahaa kaaran dhulbaantaa lahaa kaaraha kuwa qabsaday ee jaamac siyaadina dhulbaanta ahaaye dadka isku soo sawiraya ayaa isaaq ahaa marka annagu wax kasta waanu sheegaynaa waanu ognahay dadka meesha isku dilaya inama maqashay ciraaq oo ingiriiskan tony blair uu markuu la yaabay ciraaq awooddeeda waxaa lagu kala jabiyey ciraaqdii nafteedii baa laysku diray oo qoryaha laysugu dhiibay afghanistanba adertiyo kale nagu socota soomaadadka yagana dadka yaga soomaaliya waxaan u sheegaynaa waanu habayn doonaa in doora qaladaad dhaceen kuwa somalilan kasoo ridayana annagaa la hadli doona kuwa puntland kasoo ridaya dhulmaantaan annagaa la hadli aad iyo aad khadka telefoonka daawada ugu horeeya ayaan fursada siinaya halo asalaamu calaykum halo way waxaan jeclahay daawadayaashu khadka telefoonka inay si toosa nagala qayb qaadan doonaan khadkuna u furan yahay garad waxaan ka warqabnaa in badan oo ka mid a mas-uuliyiintii waktigaagii halo asalaamu calaykum halo calaykum asalaam walaal soo dhawaado magacaaga iyo meesha aad joogto ku bilaabay barnaamijka la socotaa soo maha waa la socdaa magacaygu waa khadiija khadiija soo dhawo haye xageed joogtaa khadiija waxaan joogaa east london east london soo dhawo dagaalada tukaraq iyo guud ahaanba xaalada somaliland iyo puntland ayaan ka hadlaynaa maxaa fikira aad soo kudhinaysaa walaal horta dagaal soomaaliyeed wax lagu farxa maaha waa gartay laakiin ninkan aada wareysanayso waxaad moodaa inuu xaqiiqada ka dheer yahay waay wuxuu u hadlayaa si beeraysan oo baxaysan waa gartay tukaraq dagaalkeeda puntland baa soo bilowday ee muu soo bilaabin muuse biixi iyo ninkanuu xilka ka waayey ee u haystaa waay marka waxa weeyaan marka aad dood sidan oo kalaa qabanaysa adigana aas weli ahaan waxa wanaagsan inaad labada dhinacba soo fadhiisiso ninkani waa nin cadhaysan oo xil waayey waa nin muuse u cadhaysan ma aha inaad hadalkiisa baahiso aad iyo aad khadiija waad mahadsan tahay waraysi kooban oo barnaamij gaara weeye xaalada guudna aanu ka warramino laakiin markasta fikirkaaga aad ayaan usoo dhaweynayaa waay khadiija runtiiaday ku dirtay waxaana afkaga kala baxday nagaraad adiga raalley waxaana afkaga su-aasha tan xigta oo ahayd maadaama dowladii siinaay aad ka tirsanayd aad xubnihii gobolada bari u qaabilsana aad ahayd aadan weyday adiga maa rag badan oo golaha wasiirada ka tirsanaa qaarkood halkan ay joogan qaarna ay maqan yihiin baad laftigu carabowday maba laga yaabaa garaad aan idhaahdo cabdinaasir garaad abshir saale haddii muuse biixi xilka waayo inuu xagga puntland laftigiisa u tallaabo carada ay u tallaabiso may beri dhaweyto ayaan caradu qofka bini aadanka waxyaabo badan ayay horta ku samaysaa
أنا أقول هرتا صدح تلقى ضوض أيا قفكو وحوج عليها كقبة مالين دويتو دلقت بايجا نحدا دلقتينا وسوي عشان كبرنا ونشيء سو مالي لان بنقطي سو مالي لان وينو ولا لان هاي كبر هاي ولا أنا موسى أنا وقتين دلقتينا وسوي عشان كبرني وهالكلام أنا كلنا مصعد أنا ومصع ضبوط لان ومصعد صوم عليه كلام ومصع ضو سعالي وطبعاً صنو ودعي عن كسو تشري وإلى هاي حال كي أوي هاي موس وشلت كم يمد كم باتشين كرو مركا هرتا خديجة واد معطتها تناد لا ذا حلب كواي دورت مر بقف با حلك هيا مدحويني هي هرنا ده مدحويني هن هدرس شو مدحويني يسيبوها موسنا وأنا شرف له أنا وموسى وحنا الله ربنا إن وقعنتن وقاضيو تشوشيو قفك بلا آدم كا وحقبت حسبي سأنا وحسبي كل مية أيام خديجة هاي وردنا معطى نب آدم بطن أيام واحد يسوع غرا عبد الناصر قرأنا قلنا دي بالله جاي هو الحناس هرت خديجة ورد معطى نطعي سابق كل تيجي منه خديجة مو سنوانين قيمة لكن أنا قد قال كانوا جديدة إن نبتقل يا رب إيش غربنا قاب كي أقول لك سن نبتقل أتشي كست كده وتشين الساعة يلا هو حلين كرا أريد تذكره لقوم حلين كرا ركورنا لا والبانتا والبطن اللي حكي سوري ذي وروح لقوم حلين كرا جراد ده سنو أقيه موسى جراد بطن وأنا أنا قوم أنت عربابين وتليفونه ده هيستو وأني منت لحد لكر وأرنت ولا باتشين كرا بوتلان بنقطة بوتلان وربوتلان أنا وقرن مايو هدي قبله ريد بوتلان يقوم وصنابين مش اللي راح تجروي مركي دباتوين دعين أو ضدنتين أو عبد الولي جلاس عبد الولي جاس ما قاعد يسوي توان قل داعي اللي يقول يري إلا سيدات بقول أو قبله أيه وحي كهر أوين ما راح توي ذا بوتلان هدي تاسكين تاي oo isiri gabdhihii iyo dhibaatadii iyo musanaawga laakiin abdulli gaas meeshan Soomaaliland in muddo ayay joogtay ilaa 2007 bay joogtay abdulli gaas naftiisu waxa ku soo socota doorasho anigu waxaan dagaaladan iyo waxa socda waxaan arkaa arin doorasho oo Puntland nafteeda way markaa waxaan jecel garan inaad qabad siiso dhowr arrimood dadka dhawaajisay koo horta dadku raaliftu wax laga baneen in badan ku wareersayeen garaadku ma Soomaaliland buu aaminsan yahay oo in xuduudkaas la gaaro laakiin si nabadgelyo lagu gaaro mise arinta Puntland ay leedahay waa dad deegaanka aanu oodwadaagnahay aanu qaraabanahay oo xaq bay u leeyihiin inaanu hadaanu oodwadaagna inaanu difaacno bal dadka u kala cadeey garaa waaro baribaan laba brood ka horba nin aanu saaxibno war xad la yiraahdo xaqiisa lagu haystay markaas uu kiiska Soomaaliland iyo Soomaaliya wuxuu ka dhigay sidii naag isfasaqday oo saddexdeedii la siiyay oo isfasaqday anagu taa oran mayno anigu waxaan leeyahay walaaliga dalqad baa iga dhaacday bari dhawayto oo aan dawladdan hadalka joogta ma aha muuse aan aad ugu xanaaqay dalqad baa iga dhaacday dalqadii waa soo nishaday Soomaaliga cid Soomaaliland iga xigta ma jirto war Puntland ma aha ma la wasaado xamarna uma socdo bari dhawayto xitaa inta aan ka dhexgalay ilaa 10 qof oo muhiim ah oon ma adigaan ku jirto ayaa yiri warte xamar baad ku socotaa baan ku sii macsalaameynay noo kaale waan u tag labadaan baa lagu jiray waxay yiraahdeen markii de aanu si kasta u qaadaa dhignay nin xamar u socdaa ma tiid laakiin nin dawladda joogta qaraabaday sabab ku mucaarad anigu wadanina ma yihi xisbigan u cid leeyahayna ma yihi anigu kulmiyaan ahaa weena ahay laakiin aaradada waa shay kale marka dad badan oo dhibsanaya sida gabadhaayna soo waxday oo u mooday in anigu aan muuse markaan ka hadlo oo israahdo wax sax inaan muuse anti ku ahay oo gunna leega gooyay marka qofka aaradisu fasaxbu u yahay waa gartay way marka dadka qaarkii waxay hadal hayaan in free zone meel deegaankaasi laga dhigo oo UN in badan bay hadda isku dayday Michael Keating arinta laftiisa waa ka hadlay hadii afti laga qaado ama maanta la oran lahaa in deegaankaas afti baa laga qaadayaa dhinacay u badnaanahay basbeeda oday horta waa su'aal igu soo noqotay university tv malaa ilaa 3 tv oo qaar halkaas joogay weydiiyey anigu halow baan kaga baxayaa muuso
sidii uu ninkii la oran jiray Riyale siilaanyo ku yiri waxaan ku dhiibay dad iyo dowlad ayaa siilaanyana wuxuu ku dhiibay dad ishaysta iyo dowlad haddii markaa Muuse dhinac maro bal halkay u fiirso shirkii Buurame ee la qabtay 92 shirkii Burco ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariistay haddii uu intaasoo dhan dheer maro waynu ognahay in beelihii shirayaan haddii waxaas oo shirara iyo waxaasoo taariikh waxba laga soo qaadi waayo dee adeer dadku waa bini aadan way tashanayaan way tashanayaan anigaygaasa ugu horeynaya laakiin sidii aan hadalkiina idiin sheegay dalqad baa beri dhaweyta iga dhacday dalqadiina dib baan u soo ceshaday Somaliland haddeeraan dadka u sheegayaa Muusena uga tegi maayo cid kalena uga tegi maayo ninkii Muuse sixi lahaa waa aniga ila shaqeeya way waxaan kusii sibqana gabagood banaash waxaan jecelahay saad ka warqabto dhawaan Hargeysa aan dhahdo buurta gacan libaax waxaa lagu soo gabagabeeyay shir beelaha ka mid a beelaha ugu tunka waaweyn Somaliland ayay halkaasi kusoo gabagabeeyeen qodobo xasaasiyan ay kasoo saareen arrimaha ugu waaweyn ka hadlayeenna waxay ahayd saami qaybsiga iyo in wax la wada yeesho gobollada bari aad kasoo jeedo go-aamada kasoo baxay ma la qabaan adaan kuu sheegayaa maalin dhaweyto horta midna waa idiin sheegaya dadka waxaan u sheegayaa afhayeenka garaadada ee qurbajoogu waa aniga garaadadana dee garaadkii guudna waa nala joogaa oo nin qiimo leh garaadada kalena waan wala hadalnaa shir weyn ayaanu rabnaa warsingeli iyo dhulbahante oo laysku yidhaahdo harti waqooyi inuu dhaco markaan usoo noqdo shirkan garxeejis waxaa la yidhi marka dherigu karo furka tuuro waxbaa kiciyey midna waa idiin sheegayaa kaftan iga ah horta aniga iyo Muuseba garxeejis maana dhalay garxeejis baana dhalay waa dad qiimo badan wadadaana aada u qiimeeyo anigu ina garaadab shira Muusena waa dhaleen warbal Muuse reerkii abtiyaasha kuu ahaa annagana ka caban maayeen aday kaa cabanayaan bal waxaad samaysaa xukuumadaaduna ha noqoto xukuumad dhexdhexaada oo dadko dhan iska dhex arkaan dee allahuma sal calaa maxamed hadalkii waxaan uun kaga baxayaa shirarkii badnaa ee Buurame iyo Burco kasoo bilowday habaal marin Muuse anigu caawa studiya uma soo fadhiisan dadkii daawanayaan haddaa wada anigu inaan Muuse meeshan ka cambaareeyo laakiin inaan Muuse saxo su-aasha ah ma la qabtaan go'aamada kasoo baxay gacan libaax go'aanada gacan libaax kasoo baxay waxay iska ahaayeen go'aano aad moodid inay dhinac siyaasad ayna ka marnayn anigu reer gacan libaax iyo reerkan aniga ay dhalay Muusena dhalay hadday shirayaan inay siyaasiyiintu erranku arkayay ilaa 400 oo siyaasi oo garxejisa oo wadanayaan ku arkay anigu haddaan shirkaa qabanqaabin lahaa waxaan oran lahaa shirku ha noqdo dadka shicibka ah iyo dhaqan laakiin siyaasiyiintiina meesha way dhex boodayeen shirarkii hore Somaliland ka dhacayna waynu wala ognahay siyaasiyiinta in laga mamnuuci jiray iyagana khayr baan u rajeynayaa xukumadda laxtagay aad iyo aad khadka daawada xiga ayaan fursada siinaya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo ha asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah waa hagaag si toos aad khadka telefoonka walaal ugu jirta adoo magacaa ku bilaabaya iyo meesha aad joogto waa waxaa la yidhaahaa Arda Cabdi Caasha Cabdi Ardo haye Ardo soo dhowow waa dhow haye waxaan joogaa magaalada Cardiff Cardiff waa gartay maxaad barnaamij ku daraysaa tala iyo tusaale waxaa ku tusaale ku darayaa labada dhinacaas xulfay salaas soo diraya soo yar baa qaba waay su-aasha waxa weeyaan meesha talaad budland iyo Soomaali iyo meesha koonfur eeyaho tuhara ha budlandna ma laha Soomaalina ma laha Ingiriisna ma dhexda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 x
سبايا نمنهين بولا نمنهين
واقعتي ميكان بس كهذا ذات رجاء إذا وقف هذا هو قرر يا هو قاعد يبغى قرر لي أديت مركب واحد دكان كود دكان إن خاتمه قاعد لا دكان خاتمه ويا بوزوا إذا ما أصلا إذا ما أصلا إذا بندي أنا حق ما هي الوصل ده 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 يكشوه أبدا ما حصلت هاي أرض أبغى كم هالعلنية دق دقاقي وجودا بيجي أنا وساش وجودا بدو عنا كويدين يو ترى وجودا مسيت وجود بندو تحكي على هاي إن دق دقاقي وجودا بيجي إلا أي حتى قبط وقب على هذا نبضنا إن كم سودوا حد برشود كذابون يسا وباقي يسا يي ما دحضا يو أدين قط دك سكو هاي استمشى وأحنا أدين إير تلفون كقبلنا مرودة أرضه هرت أدوان أرضه وكل سلامي ما دحضا يخاطمو أديك ماذا حاجة هدو خاتمه يهي بروفيسور علي خليف كلير أيه هرت أرضي ماذا حقوقها بروفيسور علي خليف كليرنا هرجيسون نويمت شرر وين بوكلي وقيمة وحن كقولت لنايا هدي بيشي دحاء ديدي هدي عاد مشيرتين يديدي أدليس بروفيسور علي خليف وها ماذا حاجة خاتمه هكبيه هدي كله واحد نقوليسا إسلاير أما قبليير أو دانييرا أو إسكدقن كاري أدليس قف وضو هداد بوث لان ودن ويدي هداد ودن ويدي سوميل لان أدليس علي خليف أو أديقا كوهد ليا أو مقا حاجة خاتمة كوهد ليا وضو تاركا سانكا كبحيا سؤاش دبا بحاهد واي أن سؤاش أدن بايسا أن دبعا شعال هنا كويدي وحاوي سوميل لان رقمات أغو معارض سنة سين كور قبنا وحا كمدها سادكا دواج سيبا بروفيسور علي خليف كرير إيو samatoro in badan isaguna in aha raga ka soo horjeeda labaduba waxaad moodaa hadda inay Soomaaliland dareen dhabayeen oo ay ka arintu ay wajiga kala yeelatay miyaa loo dhakirin Soomaaliland mucaaradkeedii ugu weynaa xagga aqoonyahanada ahaa way soo gudan noqdeen arintaasina culays ka dhacay Soomaaliland noqtay wallahi waxaan u maleynayaa maanta maalin Soomaaliland ay ka mucaarad badan tahay waligaa halkaan deganaa reer dhamaan waligaa ma arag labadan professor waa rag aanu saaxiibnahay والد كي يو جراد أبشرنا لبضن من بصاحي بليهين يجنا هالك واقع سلام يا only one وحن لا هاي ورحدات مريكة كتمادين وسومال لنا وتمادين أو أتراهدين حسب كل ميان وكملنا مع بروفيسور علي خليف أو خاتمها أو كصوت ري خاتم سومال وروحي كمل دليا هنقولنا طب ليسن أو بالقرة لوت المعلم مركي هرجيس تشوجان وضدك إسكو كيانا وضدك كمان رداليا لو بروفيسور مركي مريكان إيش لو بدن نبى مركي مريكان تشوجين إيه هالكم با وادي جو قاتدكو فدي جو كعيش ده سو جو هواين ما أنت محادا ما أنت واحد عاي مركي هرجيس تجين لو بدي يوم ما صور بيدجين لو بهدل بيكل تجين وما صورة إد إد لحظة شيء إد مركا مركا يجنا واحد كلات تلين أيه حدا موسط هاي حدا إلفوين هاي حدا تكررت هاي ور إذن كوكا خيب قاتا بروفيسور رو إذن كان مريكن وقيم إذن كان شقوين كيني أنا بروفيسور رومانو هيني أجوجيي كاقيب قاتا أو تاقا هالكن واحد ما لنو تاركي نين آنو صاحبنا هايو روحو الله بسالح ليرا إلهي خير هسي قرطا أبوان كان هالكن وانو قلت هاني يديني أبوان لا صاح وي لا صوحد وحي قولي عالف ما جوغا عبد الناصر واحد كويري نو وانا اكسن باتا هاي نبت قليدو ورما الله بسالح أيا الله بضب بروفيسور وحي وقرت اي قرن واي الله بسالح وحي وتقل عالف وين dadkii buu kala dhexgala ergaab u tagi war ninka professor Cali Khalif leh iyo ninka ina samater leh deesheekadii 8 sanadood ay ka marinayeen Mareykan iyo London way socon wayn war dadka kala dhexgala oo lecture-radii aad ka bixin jirtay jaamacadda ka bixiye nabadgelyada taas inta ka baxay Muuse waxaan leeyahay Muuse aniga Muuse dad badan waxay is weydiyeen aniga Muuse horta Soomaaliland ragaan ku lahaa buu ahaa nin kasta qof bil aadana ayuu Soomaaliland ku leeyahay dawladdi Siilaanyo anagu waxaanu ku lahayn Siilaanyo Maxamuud Haashi madaxweyne ku xigeenka iyo Muuse isna waa ogeyay afartaas aanu ku lahayn nin kasta nin buu saaxiib leeyahay marka anaga Muuse horta waa saaxiibkayo mana cayno dibaatana kuma sameeyno laakiin waanu ka sheekeynaynaa wadciga jeediyad soo daawadaha ugu dambeeya ayaan fursada siinayaa hadii khadka uu ku jiro halo salaam aleekum halo halo assalamu alaikum wa hagaag
waxaan jeclahay oraahdaada ugu dambeysa intaynan barnaamijka xirin soo gabagabeynin. Hello. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, adba waxaa ku bilaabaya. Magacayga waraayo waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf. Maxamed soo dhow. London baan kasoo hadlayaa, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Arrimaha dagaalka Tukaraq ee Puntland iyo Soomaaliland iyo guud ahaanba deegaanadaas aynu ka hadlayna, maxaa tala iyo tusaalaha? Talada dekole nabadgelyo iyo xasilooni iyo wadajir iyo waa nimeen lagu wada noolaado ayaa taladu noqonaysaa. Waa garsan. Laakiin su-aal baan u gudbayaa, waan rabay inaan marti sharafkaaga koowaad ee gara Cabdinaasir Garabaashi weydiiyo. Soo dhow. Adigana markaasaan kuman raacsan doona haddii aad ii ogolaatid. Su-aasheedu waxa weeye gara Cabdinaasir Garabaashi wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga, madaxweynihii hore ee Soomaaliland. Waa garsan. Xilligaa degaan ahaan isagu wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Buuhoodle, degmada Woodwood buu isagu kasoo jeedaa. Waa garsan. Dagaal aad u culus baa ka dhacay, way iskaga hor yimaadeen SSC, Khartoum, labadii maamulka dambe iyo Soomaaliland. Wuxuu ahaa la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha bariga, wuxuuna taageersanaa xukuumaddii Soomaaliland ee xilliga jirtay iyada oo duruufo dagaale ka jireen goobtaas. Kale dagaal dameerka u dhacayaana mashaqadiisi iyo dhibtiisi iyo dagaalkii geeridiisu leeyahay. Waay, uguda dhacay. Maanta aan anu noqdo qodobkayga, Tukaraq oo aan deegaankiisi ahayn oo fog oo dee ardayo kale dadku yihiin, ardayo kale leeyihiin, waxa ku kalifay inuu ku mucaarado oo ku dagaalmo oo xitaa uu baada heer Facebook-ga uu soo dhigay inuu Soomaaliland ka baxay ayaan doonayaa inaan weydiiyo mashalka uu waayey baa sidii gabadhii Khadiija sheegtay mise waa arrimo kale? Waay, su-aashaas gabadha iyo aniguba waan weydiiyey, gara Cabdinaasir waan weydiiyey. Waxaan jeclahay dee waa si kaan u dhigay inuu hadii uu garaati inuu afkiisa ku jawaabo. Waay, wuxuu jawaabi doonaad soo gabagabo su-aashaada qaybta labaada? Qaybta labaadna waxaan jeclahay TV caalamiga tahay ayaa dee commentator ka tahay, waxaa tahay in suxufiya aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Laakiin kulli waxaa wanaagsan dee si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada suxufinimo. Aduu inaadan loo doodine oo Soomaaliland aadan u doodine, aduu arkiintid qof kale oo fikradda qofkaasi ka dooday mid ka soo jeeda u doola oo keena meesha aad keentid. Maxamed Yuusuf, aad baad mahadsan tahay saad adigu ka warqabto. Cabdinaasir Garaad wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiyo, ka tirsan yahay afkaagana adiga kaga dhawaajiyo oo waa la taliyay hore ee Siilaanyo. Barnaamijkuna saad arkayso barnaamij dooda maaha, waa barnaamij waraysi gaar weeye. Marka doodaha waanu qabanaa laba qof oo labada aara kala duwan baanu soo gudbinaa, in badanna waa daawatay. Laakiin barnaamijkan aad baan kaaga mahadnaqay Maxamed Yuusuf, wuxuuna ahaa barnaamij gaar oonu ku waraysanayno Cabdinaasir. Waana kaaga mahadcelinayaa su-aasha. Maxamed Yuusuf, London iga soo waxay, waxaan umaleya ninka inaan garanayo. Maxamed, waad mahadsan tahay. Anigu Soomaaliland rag badan baad usoo joogtay, Puntland soo maray, Xamar soo maray, Kismaayo soo maray, war anigu Soomaaliland baan horta weligay ahaa. Soomaaliland baan weligay ahaa beri dhexdaasa oo waa runtii oo aan xanaaqay, dalqad baa iga dhacday, dalqadiina waan la soo noqday. Waa kuu sheegay, ninku markuu naag furo saddexduba hadday ka dhacdo waa u kala dhammaatay. Adeer, dalqad baa iga dhacday, dalqadiina waa la soo noqday, Soomaalilandna muuse uga tegi maayo ilaa Siilaanyaan xasuustaa oo nin qiimo leh, waxay isku isagoo wasiirka maaliyaddaaba waxay isku dhaceen cigaal sideed sano halkan inala joogay, isaga oo dowladdiina kasoo baxay, Soomaalilandna ka aamusay, faraha ka qaaday oo mucaarada. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa Maxamed Yuusufo, dalqadeediina waa la soo noqday. Dhaar iyo YouTube aan ka hadlayo oo aan kuleeyahay waan ka maqanahay ama waan ka baxayna igamaad maqal, waan la soo noqday, Soomaaliland baan ahay. Puntland weligaa igumaad arag, Xamar weyn igumaadan arag. Tanna dee adeer howlo aadan qaban ayaan anigu soo qabtayoo markii aan isqiyaasay waxaan iri, war adiga oo 19 sano waxaasoo howlo soo qabtay nin meesha uguma tegi kartid, markaan kaagama tegayo ama diid ama yeel waan kugula jiraa, weliba waanu ku ridi doonaa marka waqtigu noo saamaxo.
soo shoodo bisayn jacaylayna ku wiiyay waxa way walaacay dadka resumeland qabaan ee guud ahaan baa ah masuul xil soo hayay oo xilki laga qaaday oo mucaarad noqda waa wax iska caadiyana laakiin hadaan hoos sii daago su'aasha ah inta badan dadka deegaanka ka soo jeeda ee marna xagga Puntland jooga marna xagga Soomaaliland jooga marna xagga Soomaaliya jooga ee walaaca laftigiisa qayb ka ah Maxamed Yuusuf aw ku weydiiyay maxaad daawadayaasha markaa ugu jawaabaysaa way daawadayaasha waxaan ugu jawaabaya niman yahow meeshan iyada ah ha ku mashquulina ninkan hadeerta hadliyay ee lahaa aniga oo beesha dhexaa Hargeysa iyo Burco iyo Gabeel waan ka hadli karaa adiga oo reer Wuuna tukarra kama hadli kartid hadalkiisu saas u jeeda horta mid baan kuu sheegayaa Maxamed Yuusuf inaan yar baa tahay adeer jaamacadda Xamar af Soomaaligaan soo bartay dad badan baa waxay igu yiraahdaan af Soomaali adag oo khatara ayaad ku hadashaa af Soomaaligaan soo bartay marka horta waan kaa af Soomaali badanahay baan kuu sheegayaa maalintii aan aada uga xumaaday dhibaatooyinka Soomaaliland ka dhacaya ee dowladda cusub iyo Muuse sameynayaan dalqad baa iga dhacday dalqadii waan la soo noqday kaamaan bixin waa kugu jiraa barbarba meeshay ka baxdaa waa bakayla qaleen bal kaalayo adigu nimankan jawaabta anigu Puntland ma soo marin oo YouTube anigoo Puntland ku dhex jiray oo wasiirkaha iyo xamar midna ma haysid soomaali tan yar ee caradiina dib baan ula soo noqday intaa in dhaafsiisan oo aad sheegi kartaa ma jirto Muuse noqday annagoo Muuse ma aflagaadeyno wax dhibaato uma geysano laakiin waxaan ka hadalnaa wadciga jira wahagaag aad iyo aad ayaad mahadsan tahay barnaamijkii madasha kalsan oo martii ugu ahaa Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo aanu guud ahaan ku qaadan dhigayna xaaladda guud ee Soomaaliland iyo dagaalka tukaraq ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland ayuu ahaa barnaamij dooda maahayn saad arkaysay laakiin xoogagaal iyo barnaamij wareysi gaar ayuu ahaa aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa inta daawata inta khadka telefoonka kusoo galay iyo guud ahaanba inta talada ka dhiibatay dhanka farsamada saaxiibkay Maxamed Yare aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa soo saaraha barnaamijkuna waxa uu ahaa anigoo ah Faisal Aadan Micad todobaadka dambe intaan ku kulmi doono dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.